Venezuelan ayaa waxa ay bilowday xisbigeeda in ay ku abuurto in been abuur iyo barambogaada ay u fidiyaan xisbiga wadani. Iyagoo ku eedeynaya in xisbiga wadani Soomaaliya uu socdo, balse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro wuxuu sheegay in Soomaaliya ay uga dhow yihiin calan casta iyo cidda hogaaminaysa xisbiga Klulmiye. Wadahadallada Soomaaliya ee lala furay ayaa waxay ahayn qaar lagu degdegay, ayuu sheegay Cirro oo aan salcada ku fadhiyin, iyadoo muddo dheer ay qaadatay wadahadalladaasi ahaydna in lasoo gaabiyo. Balse waxaa loo dheereeyey buuri in dalkan khalka la geliyo oo Soomaaliya loo carraabiyo, taasina inaanan yeelaynin haddii aanu nahay xisbiga wadani. Axmed Sacidiga, B B C, Hargeysa. Xasan Barise Mawraac. Magaalada Hargeysa ayaa shalay waxaa ka soo baxay arrimo la yaab leh oo xisbiga wadani ay sheegeen inay Klulmiye sameeyeen, taasi oo aan la garanaynin sababta keentay in calanka Soomaaliya iyo calanka wadani la isu geeyo. Ina bixi oo lagu yaqaano mu'aamaraadka iyo wax isdhaafinta ayaa arrintaasi ka dambeeyey, iyo ganacsata ay isku reer yihiin oo qabiilaysi xisbiga Klulmiye ka dhigay. Xisbiga Klulmiyena uma galmo in laga dhigo. Yarasumiye, B B C, Hargeysa.